madaxweynaha maamulka goboleedka soomaaliyeed puntland saciid cabdillaahi dani ayaa ka tacsiday geerida ku timid madaxweynihii hore ee soomaaliya marxuum cali mahdi maxamed waxaana hadaladiisii ka mid ahaa inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan halka uga dirayaa tacsi dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka goryooday madaxweynihii hore cali mahdi maxamed oo runtii ahaa oday soomaaliyeed oo muddo dheer usoo shaqaynayay dalka laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd ilaa iyo hadda oo uu dhowaan geeriyooday wuxuu ahaa nin u taagan horumarka iyo wadaniyadda dalka sidii ay horumar u gaari lahayd runtii waxaa lagu xasuustaa taariikh badan wuxuu ahaa madaxweynihii afraad wuxuu ahaa xildhibaan xilligii dowladdii rayidka wuxuu ahaa ganacsade weyn oo dalka caanka ah waxaan runtii halka uga dirayaa tacsi guud si gaara ayay geeridiisa ii taabatay waxaan ahayn saaxiib dhow laga bilaabo 2000 oo si dhow aan xiriir sokeeya u lahayn intiisi horena wuxuu ahaa oday soomaaliyeed oo aan aqaanay oo runtii dabcan bulshada soomaaliyeed inteeda badan ay taqaanay xilliyadaas waxaan u rajaynayaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janno u geeyo annagana sabar iyo iimaan naga siiyo ummadda soomaaliyeed dhammaanteedna ay ku cibro qaadato xaaladaas adag dalku uu marayo oo runtii xanuunadan COVID-19 ee haliyeeyo badan iyo dad fara badan ay sabab u noqotay geeridooda sida laga yaabo waana dhici kartaa in kolley malka mowdku isagaa iska magacyo badan qofna waqtigiisa dhaafi mayo laakiin maalmihii u dambeeyay dad aada u fara badan oo soomaaliya taariikh kulahaa oo runtii door weyn kulahaa dibudhiskeeda ayaa geeridooda lasoo sheegayaa waxaan sidoo kale halka iyadan uga tacsiinayaa jeneraal axmed jaamac oo isaguna runtii ahaa taliyihii hore ee boliiska oo isna xalay geeriyooday oo maanta lagu aasay magaalada muqdisho odayaashaas waxaan u rajaynaa ilaahay inuu naxariisto ummadda soomaaliyeedna dhammaantood samri iimaan ka siiyo waxaana rajaynayaa ilaahay idankiis dadka intiisa kaleetan inuu caafimaad taama siiyo iyo deganaansho iyo nolol waasica oo haboon aad baad u mahadsantihiin ilwaad yuusuf deyr telefishinka badacas magaalada hargeysa